subahiyo ad eed hara amse avataran haveli osi subahiyo ad eed hara amse avataran haveli ullen hurdo hallowe danta ullen hurdo hallowe danta sidad ku ishanwa ullen hurdo hallowe danta ullen hurdo hallowe danta hadawna divro marali karure ullen hurdo hallowe danta ullen hurdo hallowe danta hadawna divro marali karure kulatu wana wanaagsan dhigaystayaal meel kasto oo naga maqlaysaan iyo hawl kasto oo haysaan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saakoostina barnaamijkeena subax wanaagsan dhigaystayaal waxaad ku dhigaysan doontaan xubno aad u xiiso badan waxaana ka mid noqon doona 10 dal ee dhanka militariga qaarada Afrika ugu horeeya waxa kale oo dhigaysa barnaamijkeena subax wanaagsan aad ku dhigaysan doontaan waxyaabaha guusha u horseeday maal qabeenka caanka ah ee Bill Gates heesa dhigaystayaal barnaamijkeena aad ku dhigaysan doontaan waxa ka mid noqon doona Soomaaliin kuma baran muqaada lama dhicin hadalkaagu ima marin malab la ima ka marin malab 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 la ima ka marin qodobada soo faafasan iyo qodob kale iyo dabcan suugaantina ayaa dhigistayaal ku dhigisa doontaan barnaamijkeena subax wanaagsan 30 daqiiqo ee dhigistayaal barnaamijkeena socda waxaana barnaamijka idin la socodsiin doona anigoo Axmed Khadir Cali kalaan distil ismaxna sar iyo soo bana soo qabta xubintina goorasiye barnaamijkan subaxna san waxaan ku soo qaadan doonaa 10 dal ee qaarada Afrika dhanka militariga ugu horeeya shabakada Global Firepower Network iyada oo u maraysa culbaaris ay sameysay waxay la iskareysay awoodaha ciidamada dalalka Afrika iyada oo lagu saleenayo tirada ciidamada cirka dhulka dhaqaalaha loo qoondiyo ciidamadan qalbka militariga khayraadka dabiiciga ah awooda ciidamada badda iyo wixii lamida hadaba waxaan eeg doonaa 10 dal ee dhanka militariga ugu horeeya qaarada ee Afrika waxaana koob ka ah oo ugu horeeya dalka Masar. Masar guud ahaan waa hoggaaminaya militariga qaarada Afrika sababo la xiriira heerada ciidankeeda. Dalkan ayaa sidoo kale kaalinta 12aad kaga jira marka loo eego awoodaha military ee caalamka. Ciidanka Masar waxay leeyihiin ciidanka badda, ciidanka cirka. Ilaa 500,000 askari ayaa lagu qiyaasaa ciidamada Masar, waana tirada ugu badnayd ee wadamada Afrika. Marka laga soo tago ciidankeeda militariga oo aad u tiro badan waxa ay leedahay 10,000 oo gaadi dagaal ah 60,000 oo gawaari gaashaan iyo 1,290 diyaaradood oo military ah iyo ceelal badan oo saliid ah si kastaba ha noqotee waxa jira hal shay oo ka dhigay ciidanka Afrika ugu awooda badan waana ciidamada badda oo ku qalabaysan maraakiibta dagaalka ee nukliyeerka iyo maraakiibta quusta wadanka labaad ee 10 dal ee dhanka militariga ugu horeeya qaarada Afrika waxaa ka mid ah Algeria. Sida dalalka kale ee galbeedka Afrika, Algeria waxay ku guuleysatay inay hawlgeliso ciidan awood badan oo ka dhisan dhulka, badda iyo cirkaba. Heeguudaha marka loo eego wadaha military ee dowladda Algeria waxay soo gelisay kaalinta 70-aad waxay leedahay ku dhawaad 130,000 askari iyo 2,000 oo ah gawaarida gaashaan. Dalkan wali si fiican uma xasilin kadib is-xasilaadii madaxweynihii ee dalkaasi ugu muddada dheeraha balse militariga ayaa helay sar u kac maadaama oo xasilooni darada iyo kacdoonka shacabka ay sii socdeen. Wadanka saddexaad ee qaarada Afrika dhanka militariga ugu horeeya waa wadanka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ciidamadeeda militariga dagaal may gelin muddo dheer. Koonfur Afrika ayaa ciidankeeda u adeegsanaysa tiknoolajiyada casriga ah si ay u ilaaliso nabadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana ciidamada ay ku kharash gareysaa lacag dhan 4.6 milyan oo dollar. Diyaaradaha iyo qalabkeeda
casriga hadda waxay leeyihiin tiknoolajiyad casri ah inkastoo ay leedahay Koonfur Afrika ciidan gaaraya 100,000 askari oo dhanka militariga ah. Intaa waxaa dheer inay leeyihiin tiknoolajiyad casri ah oo hawada ah iyo dhulka ah, militarigeedana waxa ay caan ku yihiin xagga tiknoolajiyada. Nigeria waa waddanka afraad ee dhanka militariga qaaradda Afrika ugu horeeya. Waddanka Nigeria oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa dagaalkula jiray mididiinta Boko Haram ka badan 10 sanadood, inkastoo guulo waaweyn laga gaaray muddoxleedkii ugu horeeyay ee madaxweyne Buhari. Haddana ciidamada militariga ee dalkaasi Nigeria awood uma laha inay soo afjaraan dagaalka muddada dheer qaatay ee ay kula dagaalamayaan Islaamiyiinta Boko Haram, inkastoo hogaamiyahoogii Abubakar la dilay. Algeria, Masar, ciidamada qalabka sida ee Nigeria waxay awood u leeyihiin inay dagaal. Ciidamada militariga ee dalka Nigeria ayaa waxay leeyihiin ka badan 1,800 oo gawaari militari ah, 210 taangiyo ah iyo 6,000 oo kale oo gawaari gaashaaman ah. Intaa waxaa dheer 300 oo diyaarado militari ah iyo 50 markab oo kuwa badda ah. Si kastaba ha noqotee, awood buuxda uma laha haddana inay soo afjaraan dagaalka muddada dheer qaatay ee kula dagaalamayaan Islaamiyiinta Boko Haram. Ethiopia ayaa ah dalka shanaad ee dhanka militariga ugu horeeya qaarada Afrika. Waa dal kaliya xuduud badan lahayn oo ka mid ah 5 waddan ee ugu awoodda badan xagga awoodda militariga. Dalku wuxuu dhaqaalihiisa ugu badan ku bixiyaa tayeynta ciidamada. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa xiriir wanaagsan la lahaa ciidankiisa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Ethiopia ayaa ka mid ah 5 dal ee qaarada Afrika dhanka militariga ugu horeeya. Waddanka lixaad ayaa ah waddanka Angola. Ciidanka Angola wuxuu leeyahay 3 qaybood: ciidanka cirka, dhulka iyo badda. Horaantii sanadkan soo dhaafnay ayaa madaxweynaha dalkaasi wuxuu qaatay go'aan ah inuu shaqada ka eryo state general oo military ah. Talabada ayaa timid kadib markii taliyaha ciidamada uu shaqadiisa waayay, markii xeer ilaaliyaha guud uu sheegay inuu ku socdo baaritaan la xiriira musuqmaasuq ee dalkan oo leh ceelal shidaal, ayaa waxa ay u fududahay inuu helo kharashaadka badan ee ku baxaya ciidamada. Waxay Angola leedahay 100,000 oo ciidan oo dhanka militariga ah, 500 iyo 580 oo ah gawaari militari, iyo 300 oo taangi, iyo 280 diyaaradood oo ah kuwa militariga, iyo 710 markab oo kuwa dagaalka. Waddanka 7aad ee qaaradda Afrika dhanka militariga ugu horeeya waa waddanka Morocco. Horantii sanadkan soo dhaafnay Boqor Maxamed wuxuu dawladda ka codsaday inay askar qorto. Askartaas oo tiradu gaarayso 10,000 oo reer Morocco ah oo ka mid noqonaya militariga muddo 5 sano ah, waxaana la filayay in tiradaasi ay korodho oo ay gaadho 15,000 sanadka 2020. Dowladda Maroka ayaa ciidankeeda dhanka militariga waxay gaarayaan 169,000 oo askari. Waxaa kaloo ay leedahay Maroko 219 diyaaradood, 2,720 oo gawaarida gaashaaman ah, iyo 1,109 taangi iyo 120 maraakiib quuse ah. Hawlgelinta ciidamada galbeedka saxaraha ayaa weli ah caqabadaha ugu waaweyn ee dalka Maroka haysta. Waddanka 8aad ee dhanka militariga ugu horeeya waa waddanka Suudaan. Militariga Suudaan ayaa waxa sare u kaceen xiliga madaxweyne hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al-Bashir, wuxuuna maalgelin ka helayay Suudiga dhowrkii bilood ee la soo dhaafay markii ay xukunka la wareegay militariga. Ciidankan ayaa waxa ay gaarayaa 104,000 oo askari iyo 119 diyaaradood oo militari ah iyo 410 taangi iyo 403 gaadiidka dagaalka ah iyo 18 markab oo kuwa badda quuse ah. Waddanka 9aad ee dhanka militariga ugu horeeya qaaradda Afrika waa waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, oo ay ku nool yihiin ka badan 68 million oo qof ah. Qaramada Midoobay ayay weli ciidamada ka joogaan dalkaasi, maxaa yeelay ciidamada dalkaasi ma awoodaan inay la tacaalaan howlaha nabad ilaalinta ee dalkaasi. Dib u habeynta amniga dalka waxa ay soo bilaabatay 2003 kadib muddo ay dagaalo ka socdeen dalkaasi. Dalku wuxuu leeyahay 104,000 oo ciidanka dhanka militariga ah, iyaga oo ay garab siinayaan ciidamada qaramada midoobay ee nabad ilaalinta u jooga dalkaasi.
وطن كتبناد يدن كالملتريقة قارد أفريكا وغهوريا ووطن كالليبيا ملتريقة دل كالليبيا ياسيوان أغسان وقلبيسان وحاناها لغو خرشك ليا العقد تكتمات إيبن تسليد وطن كوحا دوك لقبسي هيتري بلي إيطنالك فلاقادة أهيترا حفتر ويتاقيريا وطمد هيري قلبيتك أود بدان كلها دل كاسي سيدة أمريكان إيضو أي تاسي جرتا يهدنا دل كولي وحوهايستا لبكون يشان بقل وقادي دقالة شان بقولو تانجي تحكوني شان بقولو اه جديد كدقال كلا غلوبا فاير باور اياها كو قيمسي كينيا كالين تاليو تبانات يوغاندا كالين تافري تبانات هالكا تساني ناي تاي كالين تا صدحية لباتنات waxaan taasan gudso gudun xubintaasi ay nu kaga hadlanay 10 ka dal ee qaarada Afrika dhanka militaryga ugu horeeya oo wax dhigaysan qaybaha kala duwan ee ku koobay barnaamijkeena Riyad ee subaxnaasa markan dhigaystayaal waxaan imilacsan doonaa suugaanta barnaamijkeena qaybta ka ah waxaan isoo qabanayaa heesta halku dhigeediyahay malab waxaan ku looqayn doonaa fanaanada Yurub geeyo ee dhigaysi wanaagsan Malab lay ma kamarin malab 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 lay ma kamarin Saucha ay liguma mudin naftu saw kumay mudan irkaga kamahilin miyan meluka aya saw madaha madaha madigin so madaha madaha madigin saucha ay liguma mudin naftu saw kumay mudan irkaga kamahilin miyan meluka aya so madaha madaha madigin so madaha madaha madigin chaay laygo mashe sida mayayga igu hor mirale mirale hoqadan igu noqoy mahiga Allah magan, Allah magan,
Allah magane kuko ay Inta malmo idiman Naftu adiga kumagan Kala marmi maine Kala, kala Kala marmi maine Wataristan tesan kusoo gudun heestaas si halku dhigeedo ha malab iyo codka baxsan ee fanaanada Yurub geeyo luu xariisana san qaybaha kala duwan ee ku koobay barnaamijkeena Riyad isbaxna san markan dhigistayaal waxaan soo qaban doonaa xubin aynu kaga hadli doono waxyaabaha guusha horseeday maalqabeenka caanka ah ee Bill Gates waa ninka afraad ee dunida ugu maalqabsan sanadka 2020 ka muddo dheer oo horan ah kaalinta koowaad ayuu kaga jiray liiska maalqabeenada adduunka waxa uu ku guuleystay inuu kaalmaha hore kaga jiro dadka sababtu ah kaanka tiknoolajiyadeed ee dunida maanta ka jira gaar ahaan dhinaca sameynta barnaamijyada iyo tiknoolajiyada xogta ee information technology-ga loo yaqaan maadaama horumarku yahay higsi ruux habeen kasta iyo dhara kasta oo ku riyoodo waxa laga maarmaan ah in waayaragnimada iyo sahayda geediga horumarka laga raadiyo dadka hore oo maray ee jidkaasi gaaray saas awgeed qaab nololeedka taariikh nololeedka iyo hanaanka maamul iyo shaqo ee dadka nolosha guusha ka gaaray waxa markasta ku jira casharaha ay muhiim tahay in wax lagu qaato natiikuna sabab ku sheegtay tinki ayay Bill Gates iyo saaxiibkii waxay aasaasay shirkadda caanka ee Microsoft ee muddo dheer ee jirtayna waxa ay si joogto ah u sameeyay horumar marka qaar kood rumaysigoodu maskaxda ku adkaanayay sideedaba guusho ma aha sida dadka qaar ay ku antoodaan shay sabab la'aan isaga yimaada iyo nasiib balse waa midaha dadaal dhinacyo badan loo sameeyay warbixinta bisay shabakada Carabiga ah ayaa waxa ku eegaysaa tabeecado uu Bill Gates leeyahay isla markaana uu caan ku yahay oo khibrada horumarka ay aaminsan yihiin in ay qayb ka yihiin sababaha guusha u horseeday ee Bill Gates waxaana kamid ah xiisaha ee Bill Gates tan iyo markuu noqday arday dhigta fasalka 8-aad wuxuu xiise iyo galgacal dheeraad ah oo xoog u badan u qabay inuu helo tiknoolajiyad cusub iyo barnaamijyo in aad guul ka gaadho shaqada ama hawsha aad haysaa waxa ay u baahan tahay in aad marka hore xiise iyo galgacal u hayso hawshaasi aad gacanta ku hayso si ay taasi kugu fududeyso ina dulqaad u yeelato dhibaatada iyo in aanad ka daalin dadaalka dheeraadka ah ee aad u baahan tahay shaqadaada wax ka baro ee Bill Gates wuxuu aaminsan yahay tan iyo bilowgii shaqadiisa in qofku wax barasho iyo aqoon u leh shaqada uu qabanayo ay tahay jidka guusha ugu dhow wuxuu si gaar ah u aaminsan yahay in waqtiga ugu haboon ee qofku aqoon iyo waayaragnimo u yeelan karo shaqadiisa ay tahay markuu ku shaqeynayo shaqadiisa iyo wax barashadiisa taasi macnaheedu waa inuu qofku aanu ku koobnaan inuu qabto waxa shaqadiisa loo diray tahay balse uu raadiyo aqoon dheeraad ah oo la xiriirta go'aamada geesimada leh lagu xusto Bill Gates hakimada asaaska shirkadda Traf oo data oo ka shaqeysa qiyaasta dharqaqa gaadiidka iyo in warbixino u diyaariso injineerada dharqaqa jidadka shirkadan ayuu aasaasay isagoo dadiisu ay tahay 17 sano waxa ay sameysay guulo waaweyn oo wax badan ku soo kordhisay tiknoolajiyada dharqaqa gaadiidka waxaana seesu u noqotay shirkadda Microsoft oo 3 sano kadib ay isku rogtay Bill Gates ka hadlay muhiimadda ay ku anqaashadu u leedahay gaarista guusha ayaa yiri si aad ugu faa'iido waa in aad mararka qaar kood aad isku midaamiso waxyaabaha adag waxyaabaha kale ee Bill Gates u horseeday guusha waxaa kamid ah hagarbaxa shaqo kasta ma dhameystirnaato hadii aanay heli maskax iyo maal loogu talagalay oo lagu dhameystiro Bill Gates wuxuu kamid yahay dadka halgu tilmaamo shaqo badnaanta iyo hagarbaxa hawsha gacanta ku hayaan waxa u dheer in aanu shaqada kaga niyad jabin hagar daamooyinka iyo dib u dhaca mararka qaar soo waajaha waxa tusaale dhow u ah sanadkii 1988 ayaa shirkadda Microsoft ay gaari karay la ay heerkii laga rabay miisaaniyadeeduna aanay ku filnayn in ay shaqaaleysiiso dad ku filan suuqgeynta iyo iibka wax soo saarka ee Bill Gates markuu xaaladdaas arkay waxa uu iskaga tagay jaamacadda Harvard oo markaasii arday ku ahaa si uu waqtigiisa oo dhan u geliyo kobcinta iibka shirkadda Microsoft xoogana oo u saaro wax soo saarka barnaamijyada dadka xiisaha geliya ugu dambeyntii Bill Gates wuxuu ku guuleystay in shirkadiisa ay heshiis la gasho shirkadda IBM si ay u soo saaraan barnaamijka kombiyuutarada gaarka loo leeyahay taasi oo noqotay barbilowga geediga guusha ee Bill Gates waxaana jidka u jeexday guushii mucjisada ahayd ee shirkadda Microsoft ka gaadhay sanadkii 1990-kii markii ay soo saartay barnaamijka Office-ka.
Anu ko
Gotta blow a hill like a galley.
dayo